بسم الله الرحمن الرحيم أوحكبرون ويدينتن أه What is an insurance deductible? Insurance deductible وحنكو قيحي كرنا إن أي تهي لعك لغربو إنو معميلك لعيمي شلك أما حانونك وجاية وبحيو كهور إنت شركة دعيميسك آني وحقرش أه بحين ووحي لعكتها كسوهرة أي شركة دعيميسك بحينيسا midas ayaa loo yaqaan insurance deductibles ugu lacagta aad jeebkaaga ka bixinaysid ee loo yaqaan deductibles ma siinaysid shirkadda caymiska ee waxaad siinaysa isbitaalkii aad aaday ama garaashka ku sameynaya gaarigaaga ama gaariga aad dibka u geysatay hadaba si aan qeexida u fahanno aan isla aragno tusaalahan andahno waxaad haysataa caymis caafimaad waad xanuunsatay oo waxaad aaday isbitaal haddaba qarashkii isbitaalka waxa uu noqday 1500 sidoo kalena aan dhahno markii lagu siinayay caymiskan waxaad shirkadda kula heshiisay inaad mar waliba oo aad aadid isbitaal wixii $1000 ku siman inaad adiga iska bixinaysid wixii ka dheeri noqdana ay shirkadda caymiska ka bixiso marka qarashkii isbitaalka aan dhahno waxa uu noqday 1500 kunka dollar ee koowaad adiga ayaa iska bixinaysid shanta boqol ee dheeraadka noqotayna waxa ka bixinaysa shirkadda caymiska hadaba lacagta $1000 oo aad jeebkaaga ka bixisay inta shirkadda caymiska aanay wax qarash bixin ayaa loo yaqaan insurance deductibles waxa laga yaabaa inaan isweydiino maxay tahay sababta aan lacagta jeebkayga uga bixinayo maadaama aan caymis ku jiro waxaan dhigi karnaa waxa ku jirta laba faa'iido midda koowaad macmiilka ayay faa'iido ugu jirtaa oo mar waliba oo deductibleska bato lacagta aad siinaysid shirkadda caymiska ee loo yaqaano insurance premium way yaraanaysaa midda kale waxa ay faa'iido ugu jirtaa shirkadda caymiska oo inta aysan shirkadda wax lacaga bixin waxaa qarashka bixinta kaga horumaraya macmiilka middaas oo macmiilka u keenaysa in hab dhaqankiisa uu hagaajiyo maadaama lacagta koowaad uu isaga bixinayo middaas ayaa dhalinaysa inuu macmiilka ku dadaalo had iyo jeeraale in khasaaraha uu soo wajihi karo inuu yareeyo inta karaankiisa ah xog dheeraada oo ku saabsan insurance insurance company insurance premium insurance policy and policy holder insurance claim and claim adjuster fadlan ka dhageyso lifaaqyada hoose oo aan hadda koor kaga soo hadalnay maadsanidiin waa inuu mar kale hadii rabbi idmo